gudida boorka gacanta ku haysa wadada isku xidha gobolada saraar iyo buu hoole ayaa lacag dhan $22,000 kala wareegay gudida wadadaasi u qaabilsan gobolka Togdheer lacagtan oo laga soo ururiyay dadka ka soo jeeda deegaanada ay wadadu marto munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta lacagtaasi oo ka qabsantay hotel iyo burco ee magaalada burco ayaa waxa ka soo qayb galay gudida gacanta ku haysa wadada isku xidha gobolada saraar iyo Togdheer ganacsato dhalinyaro haween qurbo joog iyo sidoo kale dadweyne kale waxana halkaasii ka hadlay gudida gacanta haysa wadada isku xidha gobolada Saraar iyo Buu Hoole oo ka warramay marxaladihi kala duwanaa ay soo martay wadadaasi iyagoo sidoo kale u mahadceliyay cid kasto ka qayb qaatay lacagtan $25,000 ee laga soo ururiyay dadka ku dhaqan gobolka Togdheer lacagtii guud ee fayskii koowaad ee la qaybiyay inaannu caawa halkan ku wareejinayno gudde ahaan Ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa waxaanu kala u ducaynaynaa dadkii aanu lacagtan oo dhan fayskii koowaad $25,000 sidaa ogeydeen waxaynu $50,000 burco saarnaa $50,000 waxaa loo qaybiyay laba fays fayskii koowaad baa caawa halkan oo $25,000 baanu ku wareejinaynaa ay ku howlanaayeen ee laga sugayay oo ah $25,000 $25,000 oo miiska saaran waxaa kale oo la soo gaaray haddii aanu nahay boorkii wadada lacag ka timi UK oo ah $22,000 $27,007 waxaan wiiggan sugaynaa lacag kale oo ka iman doonta Manchester iyo Birmingham dee hawsha ka soo qayb qaadanna halkan waxaan uga marinayaa inay ka soo qayb qaataan waa reer UK qurba jooga kale ee waxa weeyaan inta kale inaga maqanna ee aan weli runtii wax badan isu soo kala bixinna waxaan leeyahay waxa suuragal iyadoo dhammaatay inaad ku baraarugtaan waxaan leeyahay waa idiin bannaantahay maanta waxa weeyaan roolkiinii runtii dee qofka ka soo baxay hoggaanka u noqdaade waa ku ammaanan yahay aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa gudidan guud ahaanna waxaan leenahay dee la kala dheereeyey orodse maaha gobolka Togdheer ama qurba ha noqoto ama caasimad ha noqoto ama meeshay doonaysa ha noqotee xaqiiqdii dee cidulba waa ka dheereeyeen koobkay ka qaateen lacagtan horteena taal oo ah $25,000 oo ka mida $50,000 ee la saaray degmada Burco laga doonayey oo fayskii koowaad fayska labaadna insha allah siday tan u bixiyeen ay u bixin doonaan oo ay galeen lambar wankii dhulkii lacagaha lagu qoray Somaliland waa gobolka kow number kow Togdheer baa wanka ah ilaahay idankiisa waa guul haddaad kii koowaad noqoteen degmooyin badan baa lacagahan la saaray degmada Wadaamago degmada Qurulugu degmada Burco wadadan ayaa noqonaysa jid muhiim ah oo ka qayb qaadanaya isku xirka gobolada Saraar iyo Buu Hoole iyo sidoo kale Togdheer waxana muddooyinka u dambeeyay bulshada ku dhaqan deegaanada si ay waday dadaallo kor loogu qaadayo isu socodka ganacsiga dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka deegaanadaasi ay wadadu marto Khaliil Barraa Uraan TV-ga Qaranka Somaliland magaalada Burco.